Xeerilalinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin ka soo saartay dhulka la sheegay in si sharci darro ah loogu dhaco bulshada maamulkaasi. Maxamed Sheikh Cusmaan, xeerilaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in hantida dowladda ay tahay hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay aysan jirin cid gaar u qaadan karta. Xeerilaliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aan lagu xadgudbin hantida dowladda, cidna aysan ka aqbali doonin in iyaga iyo xafiiska xeerilalinta ay ka wada hadleen cidii lagu arkana dhacyo musuqmaasuq ay horgeyn doonaan sharciga. Laakiin aan rabno inaan halkan fariin ugu diro hay'adaha dowladda dhan inay hantida dowladdu ay tahay hanti caam ah, ku xadgudubkeedan uu yahay sharci darro, kana dhalanaya faldambiyeed, loona ma dulqaadan doono, cidna uma dulqaadan doonto. Xafiiska hanti dhowrkan waa ka wada hadalnay, hoos baa iskala xariiqnay, waan aad baan u adkeyn doonaa insha allahu tacaala arintaas, cidna lagama aqbali doono inay ku xadgudubto hantida dowladda. Musuqmaasuq kaliya ma aha lacag la dhaco, ee musuqmaasuqu waxaa ka mid ah hantida dowladda si qaldan loo isticmaalo. Hantida dowladdu way fara badan tahay, oo lacagta kaliya ma hantida, gaadiidka ka mid ah, dhulka ka mid ah. Arrimahaasoo dhan baa xafiiska hanti dhowrku mas-uul ka yahay. Marka laga ma aqbali doono xafiiska hanti dhowrka, hanti dhowrkine waa isla qaadanay inaan ciddii ku xadgudubto hantida dowladda inaanan tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Annagu waxaan ballan qaadayna marka hanti dhowrka guud ina soo gaarsiiyo arrintaas inaan tallaabo ka qaadan doono, maxkamadda awoodda u leedahay horgeyn doono, ciqaabtiisana la dulleego doono. Way jiraan dad maalin walba ku xadgudba hantida dowladda, laakiin lagama aqbali doono, lagama aqbali doono mana sii socon karto. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.